kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal saaxiibayaal meel kasto aad adduunyadan iyo caalamkan aad ka joogtaan intaan markaa ka gudbo habeenkan caawa barnaamijkeenu wuxuu noqon doonaa mid ku saabsan arrimo badan oo runtii ay soomaalidu u baahan yihiin inay wax badan ka ogaadaan xaqiiqooyinkooda iyo siday wax u jiraan si ay markaasi uga nabadgalaan kuwa beenta afuufaya iyo dacaayadaha raqiiska haddaba waxaa caawa martin oo ah siyaasiga weyn ee la yidhaahdo cabdi maxamed barre maxamed cabdi barre hilmaan hadal kuma jiro waa dhowahay assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu waad ku mahadsan tahay inaad igu qaabisho showgaaga waayahay siyaasi maxamed cabdi barre waxaan jeclaan lahaa bal intaa inaanu arrimo badan caawa u gelin waxaan iminka muddoba maqlaynay wadahadallada u socda dowladda federaalka soomaaliya iyo maamul goboleedyada bal si guud ahaana maxaad horta bal marka hore aad akhbaar maxaad naga dabageyn kartaa waa su-aal muhiima walaal mahadsanid waxaan ku bilaabayaa bismillah marka hore waxaan ku bilaabayaa waxaa weeye dalkan yacni 4 sano ay uu joogay farmaajo iyo 4 sano ee uu ka soo baxay wixii la odhan jiray kumeelgaarka oo uu xasan sheekh maxamuud yacni hogaamiyaha ka ahaa waddankan horta 8 sano ayuu yahay dal caalamka ay u tirsadaan inuu yahay dal maaragtay madax bannaan oo aan dowlad kumeelgaari ka jirin oo dowlad caalamka aqoonsan yahay ay 8 sano ay soomaalidu kusoo raaxaysteen soomaadagara marka yani 8 sanoba laba jeer baa la isdoortay labadii jeerba mar puntland ninkii la oran jiray madaxweynihii hore ee puntland dr cabdiweli cali gaas ayaa isna wuxuu ku dheganaa puntland ka qaybgeli mayso process aan ahayn in dalka yani uu galo doorasho qof iyo cod ayay kaga dhegtay waagaas muxuu ahaa wuxuuna ku qabsaday awooddii ninkii la oran jiray muxuu ahaa xasan sheekh maxamuud waatuu xasan sheekh maxamuud lahaa war cabdiweli ow 18 sano oo muxuu ahaa oo aad dowladnimo haysateen oo aad maamul ismaamul haysateen oo aad nabadgelyo haysateen ayaad ku keeni weydeen qof iyo cod sidee aniga ii tirahdaa dhowr bilood ku keen waa tii uu kaga gara helay ninkii la oran jiray xasan sheekh maxamuud sidaasaa si yani xasan sheekh maxamuud uu ku noqday muxuu ahaa dalka dib ugu celiyey wixii la oran jiray qof iyo cod marka dabeeta waxaa timid dowlad waana looga adkaaday xasan dowladdii farmaajo timid dowladdii farmaajo 2017 baa laga rabay in ay soo bilaabaan proceskan qof iyo cod proceskii lama soo bilaabin waddankii ra-iisul wasaaraha joogay madaxweynaha joogay waxaa joogay guddi madax bannaan oo isagu gaar u ah maaragtay in uu yani doorashooyinka soo diyaariyo calaa kulli xaal wixii laga dheefay 4 sano ee farmaajo iyo khayre joogeen waxay ahayd in baarlamaanka soomaaliya oo ay qalinka wada mariyaan baarlamaanka aqalka sare iyo muxuu ahaa ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha in soomaaliya ay gasho qof iyo cod haddaba arintaa waxaa ka biyo keenay maamul goboleedyada oo iyagu dee saamiley ka ah amaba maaragtay qeyb ka ah dalka dowladdiisa yani federaal systemka marka waxbay hadal kugu soo daalin maamul goboleedyadii iyo dowladdii waxay ku heshiiyeen in aanay suurageli karin qof iyo cod inkastoo ay baarlamaani tahay inkastoo la saxeexay inkastoo maaragtay ay tahay wax sharci ah laakiin haddana in loo dhaqaaqo
muxuu ahaa doorasho ah muxuu ahaa doorasho dadban doorashada dadbeeneed 17 September ayaa protokoolkeedii hirgalay Soomaali kale wixii ka dambeeyay waxa weeye laba maamul goboleed ayaa ka biya diiday labada maamul goboleedna ilaa hadda Axmed Madobe wuxuu ka dusan yahay ba meesha la yiraahdo Gedo waa garan karnaa laakiin ninka la yiraahdo Puntland waxa ay ka didsan tahay anagu garan mayno waan fahmay waxa la yaab leh meesha waxa laga wada hadlayaa Soomaa arrinta ku saabsanayd doorashada waqtiga dhici lahayd sida uu dhici lahayd ergooyinka sida loo soo xulay iyo arrimaha noocaas mawduuc hadduu mawduuc yahay oo la rabo garabyada meesha fadhiya ama iska soo horjeedan ama yaan iska soo horjeedina arrinta miiska u saaran ay tahay arrintaas waa maxay sababta keenaysa in Axmed Madobe iyo tan ay mar walba la yimaadaan la gola yimaadaan la shir yimaadaan waxyaaba ka baxsan doorashada sida maxaa hayda iyagoo le taliyaha booliisku hays casimo taliyaha nabadgelyada hays casimo taliyaha ciidanka qalabka sida hays casimo shakooyinka noocaas meesha soo loo isuguma imaan in la qaabeeyo la jaangooyo doorashada xilliga dhici leh xaggee iyagu wax shakooyinkan ay wadaan xaggee bay maxay la xidhiidhaan laba amuurood ba aftaagu waa jiraan umuurta hore waxa weeye horta waxa weeye marka aad adigu leedahay hebel shaqaha laga cayriyo iyo hebel shaqaha laga cayriyo iyo hebel sidaan yacni in aad marka dowladdu waxay ku dhisan tahay 4.5 maxamed cabdullaahi farmaajo wuxuu ku joogaa magac daaro reer wasaare hoble wuxuu ku joogaa magac hawiye musal wuxuu ku joogaa magac dadka reer koonfur galbeed iyo wixii la halmaalay iyo dhamaan markaad hoos uga sii degto maxuu ahaa ninka dhan haysta hoggaanka nabadgelyada Soomaaliya ninka la yiraahdo Fahd Yaasi waa nin sheekh ala Soomaali garab dadkaas aad arkayso waxay ku joogaan 4.5 Soomaali garab adigu marka in aad tiraahdo qof 4.5 ku jooga oo aadan awood u lahayn in aad tiraahdo hal casilo markaad tiraahdo waxaad ka hor imaanaysaa nidaamkii dhammaa ee dalka ku dhisnaa marka taa waxaa keentay jahilnimo taa waxaa keentay in yacni afgobaad iyo wuxuun shuruudo doon ah iyo ku adkayn iyo waxa iyo wax la mid ah laakiin Soomaaliya waxay ku dhisan tahay 4.5 midda kale midda labaad waxay tahay international community-ga iyo Mareykanka iyo maaragtay dadka arrimaha Soomaaliya faraha kula jira wixii ay ka caroodeen ayaan rabaa inaan idin sharxo oo ah waxa weeye waxaa mar alla markii ay cagaha soo dhigteen magaalada Muqdisho Siciddani iyo ninka la yiraahdo Axmed Madobe labada madaxweyne maamul goboleed markiiba waxay xiriir la yeesheen yacni dadkii ahaa musharaxiinta Soomaali garab marka iyaga iyo musharaxiintiiba isu tagay markaas waxaa la jabsaday magacii Xafiidullah Dr. xisbigii badbaado qaran ee uu hoggaamiyaha ka yahay Dr. Cabdiraxmaan maxamed Cabdixaashi magaciisi baa la iska qaatay copyright iyo waxaas iyo adaaba sheegayaba moogta magaciisa la iska qaatay markaas waxaa la yiri waxaanu sameynaynaa badbaado qaran badbaado qaran macnaheedu waxa international community waxay u fasirteen in ay tahay inqilaab in ay tahay wax yacni ka baxsan wixii iyaga loogu yeeray oo ahayd doorashada dalka sidaa daraaddeed international community waxay ka xanaaqeen marka ay hadallada badan soo saarayaan waa in oo ay dowladda yiraahdeen war dowladda waa in la badbaadiyo raggan yacni hawl aan loo dirsan ayay galeen oo ah badbaado qaran iyo wixii la mid ah marka sidaas daraaddeed ayaa focuska waxaa la saaray in iyaga maxbuus hota laga dhigo Soomaali garan oo aanay dhaqdhaqaaqii hore aanay sidii hore u dhaqdhaqaaqin oo la xadido muxuu ahaa dhaqdhaqaaqooda waayo waxay rabaan in ay dalka afgambiyaan maxamedow waad sii wadan doontaa horta ma fiicna dad binaadam in caqligooda in lagu ciyaaro ma fiicna ama la caawo ma fiicna waxaan taa macnaha uga gol leeyahay Sayid Cabdillaahi Deni wuxuu yidhi waa in laga hadlaa 19kii February
wixii ka dhacay mudaharaadkii Muqdisho. Isaga laftiisu ma ogola in shacabka reer Puntland ee xalaasha ahi in ay intay kor u dhawaaqaan in waxa ay doonayaan inay ka sheegtaan gobollada iyo deegaanada Puntland ma ogola raalinayo kama. Waxaa taa markhaatuu ah ninka la hebelkaa Abgar waa kii uu suuyo iyo alaab dhashiikayaal baan ku foorarinayna haddad reer Puntland oo isna dhaqdhaqaysa. Marka labada arrin se isu waafaqayaan ma aha wax qalaad amaba wax yani qoonsi geli kara Puntland inay maanta joogto maalintii ay ugu liidatay sanadihii badnaa ay jirtay, waayo eg wixii dhooba daareed ku dhacay waynu xusuusanna. Soomaali garan in dhiig ku daatay baarlamaankii Puntland, soomaali garan Axmed Karaash in laga dhigay xiniinyaha laga siibay waynu ognahay, soomaali garan oo uu maanta ka hadli karin muxuu ahaa masiirka Puntland. Waynu ognahay in reerkii Warsangeli la oran jiray wiil kabalka tunta oo fanaana in loo soo fariisiyey muxuu ahaa guddoomiyihii baarlamaanka. Waxaanu ognahay in Siciid Dane baarlamaankii Puntland ee ku dhaartay kitaabka in ay ilaalinayaan danaha 4 million ee halkaa ku nool, in aanayba maaragtay yani aanayba halka su'aal weydiin karin, waa tuu cararay markii ay wax laga weydiiyey maamulkiisa arrimo ku saabsan, waa tuu isagoo muxuu ahaa aad moodo in uu aad iyo aad u caraysan ayuu ka baxay muxuu ahaa baarlamaanka. Waxaa kaloo jira 8 xildhibaan, bal maxaa isu keenay madaxweyne iyo xildhibaan? Maxaa isu keenay madaxweyne iyo xildhibaan? Soomaali garan xildhibaanadii in xildhibaano aan lagala tashan dadkii soo doortay, aan shicibkoodii lala tashan, oo aan lala tashan muxuu ahaa aan loo yeerin, oo aan dood laga gelin, oo aan media lagula doodin, markii ay isku dayeen inay qabtaan madaxweynaha oo ay soo horfirisiyaan baarlamaanka, iyagii baa shaqadoodii waayey. Soomaali garan inkastoo maanta la isku haysto in dadkaasi iyagiina ay leeyihiin annaga maaragtay shaqadeenni sidii bay u socotaa, baarlamaankiina uu leeyahay waxaanu ka xayuubnay xasaanadii. Marka horta mid picturekaas wuxuu jiraa waa picture uu ka yimid ninka la yiraahdo Siciid Dane. Marka waxa uu marka xamar u yimid, marka waxa uu xamar u yimid waa in uu kasoo cararo horta dhibaatada iyo kuleelka ka haysta muxuu ahaa Puntland, oo uu xagxagto, oo uu maaragtay points ku raadsado, oo uu tiisa isaga u gaarka ah in uu maaragtay Muqdisho la yimaado wuxuu ka baxsanayaa maaragtay ninkanu danka ma laha Puntland, ninkanu ujeedo kale uu leeyahay, ninkanu wuxuu leeyahay ajendayaal u qarsoon soomaali garan, ninkan waxaad moodaa dad kale inuu ku shaqeeyo. Marka arrimahaas oo dhan ayuusan u geli karin wax compromise ah, wax ballan ah, wax maaragtay tanaasulaad ah, wax maaragtay siyaasadda dee sida loo kala maaragtay loo kala jijiito. Waa fahmi taas, laakiin dee waxaa la yaabla maamulku uu horjooga u yahay, maamulka uu horjoogaha u yahay awaamirtu siiya waxaa ka mid a in wax mudaaharaad la yidhaahda aanay shicibku samayn karin oo ay xaraamba ka tahay Puntland. Marka hadduu taa uu ku dhaqmo sidaa u og yahay, waxa uu ugu doodayo 19-kii Februari mudaaharaadkii imankii musharaxiinta ahaa qaar kufeene qaar kabaha waayeen qaar xabadii ka gabadeen war ma yuhuudi baa tahay albaabka naga fur. Marka maxay maanta afkaaga aan loo qabay way iga yarba maaragtay fakatay jawaabtaas. Waa arrinta asaga iyo ay isku qabsadeen maanta ninka la yiraahdo mudane madaxweyne qoorqoor oo muxuu ahaa u taagan ummadda Soomaaliyeed aad iyo aad ayaana ninka maaragtay haddaan ummadda Soomaaliyeed nahay iyo dadka aan u hadalno iyo dadka aan wax u sheegno aad iyo aad iyo aad ayaanu ixtiraam ugu haynaa ninka la yiraahdo qoorqoor, waanuna sida SSC haddaan nahayna si gaarana u taageerinaa ninka la yiraahdo qoorqoor oo sharafta ummadda Soomaaliyeed iyo tanaasulaadka iyo maaragtay wixii uu ka qabtay samareeb 1, samareeb 2, samareeb 3, samareeb 4 oo ilaa maanta uu helan yahay. Marka in Siciid Dane uu
arrimo 4.5 la xiriira inuu farag gashado waxa weeye wixii ka dhacay Soomaaliya markaati bay ka ahayd meesha la yiraahdo 19 February oo ahayd in ummada loo soo saarayay banaanbax Soomaad garan banaanbaxaas oo aan safe ahayn banaanbaxaas oo muxuu ahaa markii la yiri Soomaaliya uu ku dhawaaqay ninkii ay contractiga ku siiyeen musharaxiintu in uu ilaaliyo amaankooda markii uu inta daljirka daahsoon istaagay general indhacade uu yiri dalkan dowlad ma leh dalkan madaxweynaha waqtiga waa ka dhamaaday baarlamaanka waqtiga waa ka dhamaaday saacadda laga bilaabo waxa weeye waa dal dayacan weeye marka waa marka ay dowladu soo baxday ay mashiinkii dowladnimo banaanka soo dhigtay awooddeedii banaanka soo dhigtay marka in 15-20 milyan oo Soomaali ah in la badbaadiyo iyo in maxuu ahaa la badbaadiyo iyo in maaragtay dalka dowladdu ay ka murmurto waxaa la doorbiday maaragtay in maxuu ahaa laga hortago inqilaabka dhicisoobay oo maxuu ahaa ay marka wixii yacni Saciidani wuxuu ka caraysan yahay waxa weeye waa inqilaabka dhicisoobay.